dibanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa maanta u fadhiistay asixinta lix xubnood oo ka mid ah xubnihii komishanka doorashooyinka ee cusub. Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga kulmiye oo madaxweynaha Soomaaliland uu soo xulay komishanka doorashooyinka oo ay labada xisbi ee mucaaradka ka soo horjeedeen ayaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliland 10 xildhibaan u gacan taageero ay ansixiyeen, halka 12 kalena ay ka amuseen. Haddaba arrinku markuu halkaasi marayo, waxaa telefishanka eryal u warramay oo ka warbixiyey xubintaasi Cabdirashiid Riyaraac ee la ansixiyey xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee u ciid. Wallaahi dee waa la ansixiyey, iminka lix xubnood baana la ansixiyey. Lixda xubnood ee la ansixiyeyna waxa weeyaan dee waxaa ka maqan xubin baa ka maqan, xubintii toddobaad baa maqan, xubintaasoo wadan ahayd. Arrinku dee Cabdirashiid Riyaraac buu taagnaa, inta kale kolley baa la garanayo sharci ahaan iyo aqoon ahaan iyo waxyaabihii looga baahnaa oo dhan shuruud ahaa inay ansixinayaan ama ay ka baxayaan shanta xubnood ee kale waa looga. Arrinku Cabdirashiid buu taagnaa. Cabdirashiidna haddii la ansixiyey dee waxa weeyaan sidaa aynu arkayna u dhacday, marka ma garan karo wixii ka dambeyn kara haddii la yidhaahdo. Laakiin dee waa la ansixiyey lixda xubnood. Xubinta dambe wadanina haddii ay keenaanna waa la arkay, haddii kalena ma garanayo. Laakiinse waxa weeyaan si doorashooyinku u dhacaan waxaa wanaagsan in dowlad walow afrikaanaba la mid baynu afrikaanka, dowlad walow afrikaanaba waxaynu ognahay inay kursiga inay sii fadhiyaan aynu jecel lahay. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu sometimes in la liqo haddii ay kuusoo dhigaan, haddii xukuumadi kuusoo dhigto ay dhagax kuusoo dhigto, aad bir ka horgeyso ee ay dhagax kuusoo dhigto bir ka horgeyso, waxa weeyaan sometimes waa la liqaa. Waxay kuusoo dhigto waa la liqaa. Way doorashaa doonaysaa xisbi mucaaradatay, shan sannadood baa la doortay. Maadaama shan sannadood la doortay, cidda doonaysa inay wax bedeshaa waa adiga. Idinka macno nuucyo ayaa idin samaynaysaa in xubintii muranka badan ka taagnaa ee Cabdirashiid Riyaraac la ansixiyo. Annagu waxaanu ka taagnay halkuu sharcigu ka taagan yahay, waa la dhaafiyey. Waxa weeyaan mowqifkayga waxa weeyaan waa ka xisbiga, xisbiguna go'aamuu leeyahay, guddi fulineed buu leeyahay, wixii ay qaataan baan la qaadanayaanu. Laakiin fikirkayga waxaan ka hadlayaanu, maadaama anagu xisbi mucaarada aanu nahay, waxaan aaminsanahay in haddii uu madaxweynuhu damco inuu mar walba caqabad ku hor keeno, si aad aduu doorashadii adaa doorashadii doonaya xisbi mucaarida wuxuu kuu keenaya dee sometimes la qado adaa doorashadii doonaya xisbi mucaaride. Marka waxaa leedahay in Cabdirashiid Riyaraac la ansixiyo, waan taageersanahay. Anu ma taageersani mowqifka xisbigan la qabaa, laakiin way dhacda, wixii ka dambeeyana ma garanayaanu. Dhinaca kalena xogaya Jiir waxa uu meesha ka saaray warar maalinimadii shalay toola ahayd sheegayey in xisbiga mucaaridka ah ee u ciid uu xubintiisii kala noqday komishanka. Shalay toola waxaa la sheegay in xubintiinii aad la baxdeen ka xisbi ciid ahaan, maantana way fadhiday xubintii waa la ansixiyey. Maxaa soo celiyay xubintii? Xubinteeda anagu maanaan saarin. Xubinteedu waxay ka mid ahayd dadka loo gudbiyey meesha. Maanaan saarin. Komishankii horena annagu waxaa baanu siinaynaa shahaadooyin baanu siinaynaa, waayo waxay ahaayeen komishankii ugu wanaagsanaa ee abid soo mara Soomaaliland. Xisbiga wadan iyo kale wuxuu ka cawday komishankii horu ka cabanayay laba sannadood buu ka cabanayay. Anagu waxaan aaminsanay inay ahaayeen komishankii ugu wanaagsanaa dalka. Laba sannadood muddo aanay in komishanu laga cawdaa ma habboona, munaasibna maaha. Waxa weeyaan xisbi mucaarad aanu nahay, laba xisbi oo mucaarad aanu nahay. Haddii ay xukuumaddu ku adkaysato inay magaranaysaay mar walba caqabad keento oo ay doorashada hor dhigto, waxa weeyaan aduu xisbi mucaarad ta adaa doorasho doonaya inaad ninkan bedeshe, taa wuxuu kuu keenay liqban aaminsanaanu. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka eryal.